waxa soo socda doorashadii baarlamaanka iyo tii dawladda hoose. Horta haddaynu isla fahmno kelmadda doorasho ereyga af Soomaaliga ah oo ereygaasi uu yahay ugu dhaqanno waxba naga xumaan maaya. Waxaanu nidhi waa doorasho, haddii la dooranayo waxa iska rabi alla ka u wanaagsan baad qaadanaysa ilaan doorashaa la yidhi. Kelmadda qura ku filan magacaasaa nagu filan inaan ku dhaqanno waa doorasho. War halkaa shantaa sheegay alla ka u wanaagsan baad la boodsada doorashade ilaa ka xunina qaadan maaye. Marka haddii lagu yidhi xafiiska cidda ugu wanaagsan ayaa la dooranaya oo shacabkii loo dhiibay oo dadkii laga qaray yahay distoorku wuxuu yidhi dadka codkooda ayaa dalka xukuma iyagaala awood. Markaa shicibku waa la yidhi dooro xafiiskaa kugu wanaagsan, dee laba isqaban maayaan in doorashada awooda gacanta soo lagudaa dooro inaad laabirad ka baacay kutulaashaa dhaantay, dee labaas isma qabtaan. Markaa qof wal oo muwaadina waxaa leeyahay war waxa wanaagsan dooro ko halkee ka soo bilaabaysa. Waxa la xisbiyadu soo saaray dadka wanaagsan, xisbiyadu waxa shicibka xukuma codad bay ku joogaan, waxaana la raaca dadku halku u bato. Markaa guddoomiyaha xisbigu ma maroorsan kara talada ee wuxuu u dhiibayaa hadba deegaanka wax laga soo dooranayo. Markaa afka doonta caalamka u bixi ama deegaan korinta wasiidhe ama reer dheh ama koox dheh bal magaca doonta u bixi waxa weeye inta meesha wada deganay qofkii dowladda hoose iyadan maamuli lahaa iyo kii dowladda dhexe iyadan tari lahaa inuu iska dhex doorto. Markaa maanta waxa weeye qofka inuu wax dooro oo lagaama isku abrisa waa calaasho oo tilaa kuwii hore dhaamay. Kuwii hore waxay qabteenna way qabteen, qof walow xafiis qabtaana dhaliil waa leeyahay na walibana wuu dadaalay ina wax xagga dhaliishu inta badan sadada way wada shaqeeyeen meel kasta joogaan. Nin kastoo xil loo saaray meel loo doortay wuu dadaalay taagiisa. Ninkii dhaliilayow maantay joogtaa ku ka wanaagsan soo dooro, laakiin bartaa calaasho. Gudoomiye xisbi lahaa calaanan dowladda goor ahoo calaanan agaaba lagu dhiibay shayga u wanaagsan qofka u wanaagsan xafiisku qabanay keen. Doorashadu hawl la weylaada waxtar la weylaada hawl weylaada hawo inaguma fahamsanine waynu isku haaraanaa waynu ku kala fogaanaa colaad baanu qaadanaa tartanka, tartanka iyo colaaduna waa kala jaad. Bal amuurta Ilaahay berigii hore aynaan tacaynta badan aan ilbixin dadku way kaftami jireen oo way doodi jireen oo way isu gabi jireen oo baanisaha iyo dooda geedka way isku gubi jireen, haddana iyagoo saaxiibo ma isma raaci jireen. Doorashada waa la doodi kanaa fiican kanaa fiican, xisbi qof waa lagu doodi. Marka dambe waxaa soo baxay lagu batu maayo wadana day naga daayeen wax soo raacee inagoo saaxiibo aan ka wada duulnaa waa tusa tu kale leedahay. Mujtamaceenu waa qaybisay, waxay u qaybisay si qaldan doorashada. Ilaahay dadkan wuxuu ku abuuray lab iyo dhidig ragga doorbeyna habluu dhammaanna. Markaynu haddana waxa ilaah inaga waxtar badan dhammaanna waxaynu qarnaa hawshay qaban kara inaan qaban karin dhammaanta waxaynu bogadana heysta asraayo hooyo la-aanta. Haddana mar kale ilaahda hawshaa la qabto dalka inay ka shaqeeyaan oo shaqo loo dhiibo waynu diidanahay. Mulankama joogo maa doorashada uun wax kasta oo shaqo oo dadka dhexaysa adinaa gabaha la geeyo waa la garbinaya waa maskax qaldan. Maaha in diintu si qalad loo tarjumo wixii ay diintu ka reebtay iyana waa ogol yihiin inaa waa ogola muran kama jooga shareecada labayaa la isku qalde. Dadka markaa xaqooda la dafiraayo ayaan meel micno qalada la geynin habluu guryaha joogaan diintu ma ogola. Diintu waxa ay ka reebtay ha ka reebanaado, laakiin wixii kale diintu ogolaatay xaqa inagaa u baahnay hawsheen la galaa. Marka haddii doorashooyinkii imika ay socdaan oo meel qura gabadhi laga soo sharxi kari waaye waana suurtagalahayn waayo marka hore sakoloji waa shicib ku ogoleen. Dee haddii halkii laga talinayay masalan golahan oo kale oo baarlamaanka ama dowladdii hoose oo laga talinayo, horta dadka bulshada yaa u xoogagaalsan ragga mise dumarka? Murakama joogo waana ogoleh. Haddana halkii tale lagu goynayay haddana yaala imanin deeniga xaal ogaal moodanihin markaasay talada inoogu baxay saaba yeel isweydiin leh. Haddii la ilaa golayaasheena aanu ka safeyno dumarka
تهر واحد تتردين واحد بخر بعيا قبة يقعد الماء هو ضلنا لكن ده وحنا كب وحبي من حبنا وحين هذا رجعنا ماشي بقوله كنت ورا ما هنا يقعد نقف يقعد نقف فر النور بالآخر ترى شعبنا كل هذا زاد بهلا فكر إما خد ورشة سعطة حزبي برلمان كي يهري وكن يتسوين وهي مسوي بري كلام وهي واحد هو أنا عد عدتو سنين بقالة لقول يعني عبوا قرارسه هيد كستو ديان كستو شري وحلو ما قبل نجد أي ورطرق قوم كست حالة دورشة كسافسر وحول دورشة كوي هول بدي وقت نوى نقول مياه بقالة هنا آد يا آد يا آد بوح يا وحيرة إن قوم تمر هنا بقالة بير هيسن بقالها بابل جينا قد حياة يقرن كله هنا ويكوه البدي ويكون عيس بدين بقالها جار نورا هنا هم صدى الله استعماله إيه خسارة خد عمام رئيس وحرم علينا يا حلبان كدولته هي سوال على خسارة كدورنا يا إنه استقال دور كقارسي كنيويورك لقى دورنا يا كشبان لقى دورنا يا ويا وحنا سوين يبروش العقد العقدها كوب حدا دور شدنا وح كوب حدا بقول كي بس استقالش وحنا سوين لقى توصل ضعفة كو وقات عقدها 50% كامل كوب حدا وقات طلبات واشغال صعد أن لنبيان دين وكان بيبع الإرياء والله تصدحات وإيده ونفق هينه بولار لصود أبعو يما تيري المادي ودكي مادة مركا واحد ترسى كان بينك انت اينا جمع عشان قولوك ركسو يبسلنا قلبك طابع عادة إيا شدالك إيا قاتك وشيء نوريس لهي إبرافسك بحياة marka dubtkaastaana waa haatee hadhow tagu wadamaan waxa sharaynay tiirow bareerina wax naga goon oo in dhaqaale la yareeyo loo baahay oo qofka oo ka shaqeynaya doorashada uu ogaado la tahay hawl qarare arum caash ka deen marka waxa soo lacag baxayara qaran kubay ka gooysa in kaambeenada hoos loo dhigaa wanaagsan doorashada markaas inuu joogta waa wadaayna waa guul Soomaaliland joogtay inay iyo maamulatay diiwaangelinteedii nabad ku dhameysatay إن شاء الله دورشنا الساعة نقول ما عندناه بقالة أنكم معمولا دورشون كي نقدر كنا وانو هاي سنة هذا كذا كذا دو واسكم وهاو قرام كذا هو طلع تعرف تجربه وتشتغل هاي وتدور دو هاي سو وادون قرن لما أنتوا دعك تعرف حياة جسائن تدونه يدل كهلا غمريه